leeyahay madaxweynaha muuse handaraab baa lagu bixiyey nagfish naga handaraab iyo nimankan waraabo uu ku dhacay xanuunku ku dhacay dadkii liqay ee maxay tahay mijaha waa mijo mijana cunay madaxweyne mijaha naga qabo mijaha naga qabo madaxweyne wasaaradda kalluumaysiga waxaad u soo samaysaa wasiir kalluumaysiga oo gaar ah madaxweyne laba wasiir isma wada wadi karaan wasiirkii kalluumaysiga iyo kii cariga mid ma wada noqon karaan wasiirka kalluumaysiga wasiir gooniya madaxweyne ha noo noqdo madaxweyne wasiir gooniya noo samee way baabi'een dadkani wasiir madaxweyne nagfish way baaba'day dadkeedu way baabi'een wax nala qabo oo wax u qabo dadkan mijahanna mijahan aad madaxweyne nagu soo daysayna dee madaxweyne afka ka xidho haba ka mari handaraabkii qof ugu dar iyo reefal iyo waxay eedaan